xilligan oo aad daabanayso channelkayga, waxaan jeclaystay in aan kula wadaago arrin ku saabsan ummadda aan anigu ka dhashay. Ummaddaydu waxay ka mid yihiin khalqiga Ilaahay uu karaameeyey, balse waxa ay jeclaysteen ayagoo dhexdooda inay iskaraamo tiraan. Tusaale ahaan, muuqaalka sawirkan waa guryaha asal ahaan dhaqankeenii reer miyiga. Sidoo kale, waxaan lahayn xeer dhaqameed aad u wanaagsan, sidii maxkamad garta lagu goyn jiray, kaasoo garsooraheedu uu ahaa odayada deegaanka, mid ka mid ah oo ah oday beeleedka, kaasoo garta uu gooyo aanan dib loogu laaban jirin, iyadoo weliba garta lagu qaadi jiray geed hoostii. Balse dhaqanka aadka u wanaagsan waxaa ku lifaaqnaa caadooyin aad u xun, misna dib u dhigay dadnimadeenii iyo horumarka dunida maanta. Caadada xun ee ku lifaaqan dhaqankeenii aadka u wanaagsanaa ayaa waxa ay tahay gumaysi dadban, kaasoo qofka bini'aadamka ah looga gumaysto maskaxda iyo caqliga, si uu weligii horumar u gaarin, wax soo saarna uusan u yeelan. Haddaba, caadada xun maxay tahay? Bal aan idin falanqeeyo laba eray oo isdaba socda oo loo kala yaqaano laandheere iyo laangaab. Maxay yihiin? Maxayse kaga mid yihiin dhaqanka xun ee annaga dib inoo dhigi kara ee gumaysiga dadban, caqliga qofka bini'aadanka looga gumaysto ah, iyo laandheere iyo laangaab maxaa iska galay? Ugu horreyn, balaanidii macnayo laandheere iyo laangaab maxay kala yihiin? Haddaan taabto xaqiiqadda sida ay tahay, laangaabku waa aqoonyahan, laandheeruhuna waa jaahil. Tusaale ahaan, ummadayda intoodii badnaa waxay ahaayeen xoolo dhaqate reer guuraa miyiga ku nool. Sawirkan wuxuu astaan u yahay sida uu ahaa dhaqankeenii aadka u wanaagsanaa, balse maxaa xiga? Muuqaalka sawirkan waa nin reer miyi ah. Wuxuu sitaa labadii go ee lagu yaqaanay hidaha dhaqankeenii, toori, qaanso, fallaar, waran iyo gaashaan. Haddaba, inta aan hadda soo sheegnay, qofka reer miyiga ah hadduu uusan haysan, noloshu aad bay ugu adkaan lahayd. Deegaan ahaan, Soomaalidu waa dad ka soo jeeda qaaradda Afrika. Hase ahaatee, dhaqamada lagu yaqaano Afrikaanka sida qaawanaasho ama maqaar harag in ay xirtaan Soomaalidu ma aysan ahayn, oo waxay samaysan jireen dun xariir ah oo laga samayn jiray laba go iyo guntiinooyinka loo yaqaano alindiga. Sidee bay ku fududaatay halkiisa ka keenin? Haddaba, sawirka ku muuqda waa nin farsamayaqaan ah, kuna howlan in uu sameeyo astaan ka mid ah astaamaha aynu leenahay ee hidaha dhaqankeena ka midka ah, sida labada go iyo marada loo yaqaano alindiga. Ayaa waxa uu ka sameynayaa dunta loo yaqaano xariirka ee laga sameeyo suufka. La soco barnaamijka qaybihii saxiga, fadlan like share, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe. Mahadsanid. Waa barnaamijkeenii Laandheere iyo Laangaab.